taliyaha ciidanka xoogga dalka Israa'iil guud odawaa Yuusuf Raaga ayaa dhagax dhiga dhismeel cusub oo laga hirgelinayo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Jarnaal Maxamed Xasan Raage, taliyaha hoggaanka gaadiidka ana gudoomiyaha dib u dhiska xurmaha ciidanka xoogga, ayaa sheegay in tani tahay tijaabadii ugu horeysay ee la qaado ayna hore u sii socon doonaan. Tijaabadii ugu horeysay oo la qaado waaye in mashruucan mashruuc xoogga dalka Soomaaliyeed ay isxilqaan ku dhisan guryahooda dibna u soo nooleeyaan xarumaha guryaha ku yaalla xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan kaaga mahad celinaynaa abaabulka iyo qiimaha badan ee aad ku soo kordhisay muddadii aad joogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhankiisa odawaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay in gacantooda ku dhistaan xurmaha ay degan yihiin, in meelo badan laga hirgelin doono sida uu sheegay. Waxaan rabaa guud ahaan inaan halkan aan uga mahad celiyo hoggaamada taliska guud, hoggaanka dhismaha, iyo guud ahaan tiimamka ku qoran hoggaamada iyo dadka kala duwan ee halkan taagan, ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo lafdhiida ee dowladda isugu jira oo ka kala tirsan colal kale. Xaqiiqatanka ee dalkan anaga iskale waan u dhaaranay, waxaan u taaganahay inaan dhiiggeen u bixin oo wax ka qaadisan oo aysan jirin. Cidda uu sugaayo inay dhisatana waa anaga. Waxaan rabaa marka, waxaa maanta runtii farxad weyn ii ah oo mar raba aan la soo koobi karin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alif liidee dabligiisa, farsamo yaqaanada ku jira, hadday noqolahay injineero, hadday noqolahayan faryaamo, hadday noqolahayan muxuu ahaa ii sheegay noocyadii kala duwan ee farsamadan loogu talagalay inay si iskoor ah oo bilaa shuruud ah ay u soo baxaan, ay halkan soo istaagaan oo ay go'aansadaan xarumahooda inay muxuu ahaa ii sheegay ay dayac tirtaan oo ay gacmahooda ay ku dayac tirtaan inay u istaagaana, waxay ii tahay farxad. Waa mid aan ka wada qayb qaadan doono, waa mid aan insha allahu tacaala aan in alaale inta naga dambaysa aan u reebi doono, dhaxal la geli doono, taariikhduna way qurmaysaa. Maanta halkaanan taaganahay bilowgeedan joognaa, laakiin dhammaadkeedana waa gaarinaa. Waxaan gaari doonaa berritana anagoo ka wadna sectoriska, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii guutooyinka, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii ururada. Taas ayaa waxay noo suurta gelinaysaa waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan si hagar la'aan ah aan muxuu ahaa ii sheegay u hananno, ciidankuna ay noqdaan kuwa maamulkooda uu fadhiyo oo muxuu ahaa ii sheegay u shaqeeya si wanaagsan u shaqeeya. Abdi Aziz Haykal, Radio Telefiska City, Muqdisho.